بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا ملكستو آجوكتان كسو دواد برامج كمحا عصوب وادانو كريادو غبرتين بارتنا قدوبو حيسا بدن ايالاو بيدين كسو قد بنارورتنا قدوبو داد كداوان دون تناد بيوفر بدين هالي اللبا سيحدان دين كغشيغو ناديغا كوبادا عكتا ليفربول ايا سر رسميا لوگو دون سيهوريالكو دا مدو صدون سنة كدبنا وحي هابين كي حالي توليا كودا بالدين جرون كودا انفيل اسلامار كانا بريمير ليغا markii ugu horeysay ay ku guuleysanayaan wixii laga yiri club oo isagu hadlay van dijk kama uusan aamusin xitaa salaax iyo mane afku way furteeno wixii halay toley ka yiraadeen waliba dagaalkii dhaxmaray club iyo lambad iyo waliba dunida kubada cagta dhamaan natiijooyinkii dhacay wararka suuqa ku caawa dhici doona wax badan ayaan kaaga haya iyo waliba juventus oo horyaalka hadda horyaalka ku guuleysanaysa gorma kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka maxaa cusub kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub natiijooyinka ayaan dulmari doonaa kadibna waxaan gudagali doonaa wixii laga yiriyay dabaaldegii kooxda kubada cagta liverpool habeenkii xalay toolaha hadaba nadiga kubada cagta manchester united ayaa ciyaartay kulan premier league ka tirsan isla markaana wuxuu muhiim u yahay dagaalka afarta lagu jiray samarkana champions league kuwa iska hadirinaya ayuu kulankan muhiim u ahaa united way ku feen wali laakiin rajadoodu ma ilumino muhiim ayay u tahay kulanka soo aadan oo hadii kulanka soo aadan garaaco markaba ay qulqul doonaano laakiin kooxda kubada cagta West Ham ay la ciyaareen oo barbaray koor ku feen xidiga Michel Antonio ayaa gol kulaad loo dhigay daqiiqadii 45aad isagu u dhaliyay Mason Greenwood ayaa ka barbaray wiilka lugu taala wiilka cagadaha bunba la oran doona dhawaano wiilka adada reeshaan lugta bidix iyo boxka duu kugu helo gol hayaha doonta dad soo kiciisid kuwi duqoobay xataa tabar mu helayaan wiilka Greenwood waa fantastico laakiin nadiga kubada cagta iyadoo Manchester United Paul Pogba ayaa waxa qabatay marka ciyaarta la yiraahdo dab ayuu isoo ku ciyaaray markuu gol dhaliyo Soomaada arag ciyaarta 18 ka dhaxdeeda aan kulaha aan ku ciyaaraya dab markaas uu gacmaha ku qabsaday banoonigi mana boon la soo turiyo madaxa ugu dhicin rabayo marka dadku waxay u maleeyeen dab mu ciyaarayo maxaa ku dhacay Allah xalay toola marka hadaba barbarahaas bay ku kala tageen kooxda kubada cagta Manchester United iyo waliba kooxda kale West Ham sidaas bay uga badbaaday Premier League inay sii joogi doontana loo qorayo Championship-ka bay ka badbaaday marka Liverpool iyo waliba Chelsea kulan la wada sugayay buu ahaa isla marka nadiga kubada cagta Liverpool ayaa doonaysay guul macnawi ahaan si iyadoo horyaalka lagu gudoonsiyo Naby Keita ayaa saaruuq ka dhaliyay Arnold ayaa laad xoro Bluezone ka dhaliyay labi eber markay tahay Wijnaldum ayaa markaas u saddexiyay Sane loo fiiriyay natiijada meel kale lagama eegeen markaas saddex xabadka kooxda kubada cagta iyadoo Chelsea xidigeedo idil ay ugu wada qorantaayo hadda Oliver Giroud ba gool u dhaliyay Firmino ba haddana ka jawaabayo goolkiisa ugu horeeyay Anfield ku dhaliyay Abraham oo la soo galiyay Pulisic ayaa wada gilgilay difaaca kooxda kubada cagta ee Liverpool qaarkoodna waxa ay ramaxan uu kugu soo bilaabay laba gool oo degdeg ah ay ka dhaliyay marka waliba Pulisic goolkiisa oo fantastic waan uga ska kala asay la soo habay Chamberlain ayaa markaas niyad jabiyo saddex marka Chelsea waxa leedahay saddex xabadkii ku qoran hadii ugu yaraan idinka aad ku simweeyseen ana dhalinay ugu yaraan marka Chelsea tan iyo shirkadan inta ay wakiil u tahay kulamadeeda hal kulan mooyaane ha hal kulan oo Norway oo hal ebray ku badiyo mooyaane inta kale kulamadeedu saddex ama inay ku badiyaan ama saddex looga badiyo soo fiirsada natiijada dib u raac ima saddex looga badina ima saddexii ku badinayaan saddexdan marka xabadka ugu taalo qalbiga kaga jirta saddex ma dhaafi kariyaan iyagu marka blues waa laakiin waxa uu geeyay blues sanadka dambe hal difaac laba difaac idin helaano wallahi tan idin ku dhigan Liverpool iyo waliba City la joojin lahayd maldooyo sanadka dambe noo balana hada marka Inter Milan ayaa ciyaartay oo kulamo horyaalka la ciyaaray Roma 6 gool bay isbool kaga adkaatay nadiga kubada cagta Genoa 2 gool bay Sampdoria ku dubatay Verona na Torino bay barbare sa dhaafi waayeen Parma 2 gool iyo gool bay Napoli ku garaacday Interna ever ayay markaas Viola iyadoo markaas ku kala tageeno Lecce 3 gool iyo gool ayaa Brescia sidaas iyo ugu garaacday marka saaba lagu kala tagay kooxda kubada cagta ee Inter Milan iyo barbaraha ay gashay horyaalku wuu seenayaa kooxda kubada cagta ee iyada Juventus marka sheekadu waa ka hadaba sheekada Manchester baan ku hormari doonaa kadibna waxaan gali doonaa Liverpool nadii kubada cagta Manchester United wiilkeeda Greenwood 17 jirka ma jiro xidig da'yar ah 17 jir ama ka da'yar isagu ee gol u dhaliyay xilliyareedkan ayaa lagu leeyahay waliba wiilkan hal xilliyareed marka laga hadlayo wuxuu barbareenayaa rekordkiisa 17 gol uu dhaliyay xidiga George Best haligi hore laga hadlayay ninka nin dhaafin la soo qabo karamaa anuga inuu meel dheer u socdo wad garan kartaa
marka lixdan shanti lixdi lixdi ayuu record ka sameeyay lixdan toddobadii lixdan isdeed ayaa xitaa Rooney uu sameeyay 2004-2005 Greenwood wuxuu noqonayaa laacibka ugu daadiyar ee 10 gool isagu dhaliyay Premier League ka dhaliyay isla markaana Romelu Lukaku 2012-13 sidaa sameeyo waliba laacibkan isagu ah laacibka Ingiriiska ugu horeeyay oo sidaa sameeyay uu noqonayaa tani waa Rooney 2004-2005 marka dhaliyo waliba Michael Antonio 8 gool buu dhalinayaa isagu ah 8 gool tani intee ay soo laabtay markaas tartamada wuxuuna ka mid yahay ragga ugu badan ee goolasha ka dhaliyay marka United Solskjaer-keeda waxa lagu leeyahay ma guul dareysan 12 kulan oo Premier League isagu ciyaaray 8na waa guuleystay 4na barbarro buu haystaa marka rekordkii ugu fiicnaa waa leeyahay marka United waa kaayo waliba Mourinho marba xitaa u fiicnayd baxalkiisu hadaba guuleystayaasha Championiska aanu galno nadii kubadda cagta Liverpool xalayto la waa tamashleeyeen waa dabaal degeen wax walba ay u sameeyeen habeen farxad ay waayd habeen dhaafay hadaba rekordan ku hormari doona Arnold isagu xileereedkan golkii marka uu ka caawiyay Firmino wuxuu ahaa kiisii 13aad assistigiis 13aad ayuu sameeyay waliba waa fantastico hore 12 buu sameeyay rekordkiisa uu burburinayaa 2018-2019 waa burburiyay rekordkiisa marka Firmino golkiisa ugu horeeyay buu Anfield ku dhalinayaa 20 kulan oo isagu ciyaaray 1519 daqiiqo ay ku qaadatay konti lix shoot buu tuuray kadib ayaa lagu leeyahay 420 iyo marka 9 cisho ayaa kasoo wareegtay baa lagu leeyahay Norway City ayaa 12 koorna laga dhaliyay xiliyareedka marka laga hadlay Norway dhameeshay ku jirto adugtiin Soomaa Jelsi 10 koorna laga dhaliyo Arnold 3 blouson toos ayuu dhaliyay xiliyareedka Adnab ayaa 4 dhaliyay oo markaas isla daadiisa oo ka sareeyay hore xidig hore ahaa hadda marka Naby Keita soo goolkiisa labaad ayuu Anfield ku dhalinaya sidoo kale tan iyo Abriil 2019 Huddersfield ayuu ka dhaliyay 400 konton iyo 3 cisho ayaana lagu leeyahay Liverpool Liverpool waa shaqaystay sanadkano waa la caleema saaray waliba Pulisic isoo goolna waa dhaliyay goolna waa caawiyay in sidaas uu sameeyo kulan marka uu ka hortagay koox Championsa isla markaana iyagu horyaal ku soo guuleystay markii ugu horeysay Firmino Anfield isagoo markaa ku ciyaaray waa markii ugu horeysay waa lagu leeyahay xiliyareedkan sidoo kale Mohamed Salah isagu waxa loo geeyay 2018-2019 32 gool iyo 10 caawin sanadka 2019-2020 wuxuu dhalinayaa 19 gool iyo 10 caawin marka fircoonka masaarida waa ka Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee saddex oo xiriir ah gurigeeda markaas unbeaten ku ah unbeaten marna lagama adkaano 2017-18 iyagu marna guul darameysan soo gaarin 12 bay badiyeen 7 barbaro sidoo kale 2 bay barbaro galeen 18-19 7 waa badiyeen wax guul darana maysan soo gaarin sidoo kale sanadkana 18 bay badiyeen midna barbaro bay galeen 19-20 xilareedka madama uu yahay Liverpool koob iyo 30 kulan bay adkaatay isla markaana markii ugu horeysay taariikhdeeda kooxdan la aasaasay 128 sano kooxdan jirta 128 sano markii ugu horeysay baa lagu leeyahay xilareedkan iyagu badinayso 31 kulan iyadoona marka taariikh weyn gashay 17 sano iyo 109 cisho ayaa leeyahay Harvey Elliott laacibkii ugu yaraa horyaalka Ingiriiska isla markaana waliba waxa lagu leeyahay 7 daqiiqo loo ciyaaray Premier League kulamo badan muusan ciyaarin isla markaana ma gaadhisanayno isagu waxa leeyahay Jurgen Klopp ayaa farta ka saaray markaas iyo biladiisa biladaada waa tan baaliriyo Klopp baro balan qaad cunuga heenanaas inay u biiri 22 July 2017 waxay heleen Liverpool koobka la yiraahdo Asia Premier League waa koob yar oo Premier League ma gaadhisanayno laakiin Asia Premier League baa la yiraahdaa saadaal buu ahaa baa leeyahay 3 sano kadib howlgalkii possible buu noqday impossible waa laga soo gudbi hadda waa dhameystirmay oo haa waa macquul buu noqday 22ka Julyna si rasmi ah horyaalka farta lagu siiyay waa ay qaadeeno 22ka hadii Premier League koobi ay qaadeen Premier League saxa xalayto loo qaadeen saaka wada dabaldegayaan Minamino lixdii sano ugu dambeeyay horyaal buu isaga loonayaa 2014-kii kasoo bilow 15-16-17 horyaal buu qaaday sanadkan 19-20kana waa qaadaya waa kaayo wiilka horyaal buu ku guuleystay gooran Janaayo leeli madoryaal la leeystay biladiisu waa qaatay marka nadii kubada cagta iyadu markaas Liverpool 8 sano la soo dhaafay waxa lagu leeyahay kooxda dhowr baa ku guuleystay soo bilow 2012-kii iyo 13-kii Manchester United baa ku guuleysatay kadibna 13-14 nadii kubada cagta Man City baa kala wareegtay 14-15 nadiga Chelsea waa qaadayo sidoo kale Leicester ku guuleystay 15-16-17 Chelsea baa ku wareegtay sidoo kale 18-17 Man City ku xigta sidoo kale 18-19 Man City ayaa qaadatay sanadkan waa Liverpool 7 sano saaba loo kala haystay ugu dambeeyay Leeds xalayto le Championship-ka iyadoo ka ciyaareysa 1992 koob ugu dambeeyay farta laga saaray koobkeeda Championship-ka waa soo guuleystay waliba markii ugu horeysay tan iyo 1992
dhalay Liverpoolna sagaashankiiba ugu dambeeyay xaalada hore iyaduna koobkeeda farta laga saaray Henderson record weyn buu isagu galayaa ka waran rag badan oo kaptanaas oo marayna adiga kubad cagta Liverpool ayan right ba kamida Rash ba kamida Barnes ba kamida Bowen ba kamida Jimmy Renner ba kamida Robbie Fowler ba kamida Sami Habib ba kamida Steven Gerrard ba kamida intaba Premier League way keenay waayo kaptanaa umay qaadin ninka kaptanka ah ee Liverpool kaliya Premier League qaaday waa Henderson 16 oo kala duwan wadamo kala duwan u dhashay ayaa ku guuleystay horyaalka Ingiriiska Jurgen Klopp wuxuu noqonayaa Jarmalkii ugu horeeyay ee ku guuleysta isla markaana liiska gala Hambalyo habeenkii xalay toleeyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu waxay isugu soo aruureen banaanka garoonka Anfield isla markaana halka bay ku dabaal degeen booleradii ay ku gubeen taageerayaasha ayaa halka farxad ku qaatay isla markaana garoonka Anfield ayay si weyn ugu dabaal degeen Klopp xitaa isagu waxa la arkay ha derbiga soo saarno marka saas uu eegayo dabaal degoodu marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool champions champions you will never walk alone waa qaadin haday yiraahdeen aa waxay yiraahdeen inuu xitaa corona nima kala ciirin karayo waa idin la joogeyna marka waa ka habeenkii xalay toleeyaha maane isagu waa ka hadlay wax badan buu ka sheekeyo haddaba waxa wareysanaya ninka la yiraahdo Krajer isagu wuxuu yiri adigu waad ogtahay aniga inaan ku jecelahay miisan ahayn maane ba markaas hadalka qaatiyo qosley wuxuu yiri ha aniga inaan ku jecelahay waad ogtahay Krajer ah aad buu u jecelahay wuxuu yiri ka waran dareenkaaga sodaamto wuxuu yiri 2016 baan ka yimid isla markaana wuxuu yiri wali igma soo xusuusteedo maalintii club isoo wacay wariyahay cuniga uu kaale madaxa ayey bidaarta la kaale intee ma halkan baa lagu toosinayay cuniga halkan buu yimid mashruuc wuxuu yiri mashruucan maalinta ha aan yiri ma hel maami karay buu yiri Senegaleskan wuxuu yiri horumar bay sameeyso kooxdu wali wuxuu yiri run hadaan sheegno aad baan ugu faraxsanahay kooxdan ajiibka in qaybaan ka ahado isla markaana wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay anigu marka Van Dijk xitaa muusan aamusin Sky Sport wuxuu hadlay wuxuu yiri horyaalka waa riyo markaasi dhamaanteen aan wada xaqiijinay buu yiri dareenka marka la fiiriyo in aad adigu tiraahdo aniga champions baan ahay ha dareenkaas waa dareen ajiiba cidna naga ma shakin karto xaq inaan u leenahay sanadkan ha waa hadlayaa sawaa isaga jagin karaa sanadkan oo wuxuu leeyahay anagu cidna naga ma shakin karto horyaalka sanadka xaq inaan u leenahay isla markaana wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa wax badan markaas aan ku guuleysano wuxuu yiri horyaalka aan ku guuleysanay isla markaana awood baan ugu guuleysanay waliba imisa mayl baan u jirnaa buu yiri kuwa markaas mucaaradka nagu ah ma dhaw buu yiri sidaas daraadeed wuxuu yiri anagu aqliyada hadda aan leenahay waan si wadi doonaa waan u dagaalami doonaa buu yiri sidoo kale maxamed salaax ayaan ka aamusan isaga xataa waa uu ka hadlay sidoo kale wuxuu yiri maxamed salaax aniga aad baan ugu faraxsanahay maanta oo taariikhiga Liverpool waxay ku guuleysanaysaa 30 sano kadib horyaalka buu yiri isla markaana aad baan ugu faraxsanahay anigu yiri maanta waxaan rajaynayaa jamaahiirtiina nala joogan buu yiri laakiin hadda ma suurtagalayso sidoo kale wuxuu yiri marka laga hadlayo dabaaldegii waliba maanta taariikhiga aad abay aniga gaar ahaan iigu farxad badan tahay buu yiri isla markaana si weyn buu ugu dabaaldegayo sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkan markii ugu horeysay ninka masaarida maadaama uu noqonayo aad baan ugu faraxsanahay buu yiri sidoo kale inaan marka ku guuleysto Champions League koobka naadiga dunida sidoo kale horyaalka aad bay farxad ii siinaysaa buu yiri marka xalaytoolo way dagaalameen club iyo waliba ninka kale ee Lampard isagu waxa uu ka hadlay club sida uu caraysnaa wuxuu yiri anigu ha ciyaartu waa caraysnaa Lampard baa xogaa isku turturnay buu yiri isla markaana ma dooneyn buu yiri anigu xataa jelsi waa amaanay wuxuu yiri natiijada lama filan bay igu noqoto buu yiri maxaa yeelay kooxsan u xoogan ayaa 5 gool iyo 3 ku dhamaanaysa ciyaartu ismaan lahayn buu yiri laakiin ciyaartu ajeeb ayay tahay inkii xaaladdu dadku ku wada raaxaysteen ba hadaba club isagu wuxuu sheegay dadku club wuxuu ku cusay dadka in guriyahooda ay joogaan wuxuu yiri suurtagal maaha buu yiri haddaan idinkana fahmina maxaa yeelay idin ma caawin karo buu yiri hadii idinka aadan fahmin idinku mar walba waxa tiin ku anagana farxad gelinay buu yiri guriyihiina jooga oo halkaas dabaaldeg waa idin diyaarin doonaa oo banaanka baan ku dabaaldegi doonaa laakiin viruska anaga dhamaado buu yiri marka uu viruska dhamaado anaga markaas magaalada ku wareegi doono waan wada hambalyeyn doonaa waan dabaaldegi doonaa koobku buu yiri laakiin guriyihiina jooga Lampard xalaytoor waa la hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool waa u digay xalaytoor waa laga cadeeyay odagu farataagtag asoo farataagtag ayaa la arkay ninkii Lampard ahaa gool international ayaa warkiisa daabacday wuxuu yiri qaladkii markaa Kovacic ee maane ma ahayn qalad buu yiri isla markaana waxyaabo kale ayaa ka dhacay garoon gudihiisa uu yiri anigu mushkilad gaar ah kulabiga la dhaxeysa ma jirto kooxdiisu wanaagsan ayuu maamulay buu yiri laakiin marka laga hadlayo uu yiri kaydka waxaan doonayaa inaan iraahdo Liverpool xaq bay u lahayd koobka inay ku guuleysto laakiin waa inaysan isla ahaanin buu yiri kuwa isla weyn ha xalaytoolo wadag waa qeyliye Lampard wariyaha isla weynida dhaafa buu leeyahay wariyadahe isla weynida dhaafa buu leeyahay Lampard waa idin la hadlayaa war isla weynida ka daayo xalaytoolo Lampard mowqif cajiib uu isagu sameeyay
isla markaana ninkii Sadio Mane ahaa Instagram ku buu isagu si toos ah ula galayo Instagram ka ayuu live ka ahaa mugtay ahay tole ninkii Sadio Mane ahaa isla markaana dhowr boqol iyo xogaa marka dad live ugu ah markaas buu marka ninka soo galay lambad markaas la arkay isagu lambad oo leh hayay ii waran fiantay war soo dhow oo kugu hambalyeynaya buu yiri boss buu yiri isaguna markii dambana waa la isambaliyay marka ninka lambada marka waa u qosliyad buu soo dhaweey ninka lambad ninka Mane ah marka mowqifka wanaagsan ayaa laga qoray xalay tole marka si rasmi bay ugu guuleystay Liverpool waa la dabaal degay ninkii Miller ahaa ayaa aflagaadiyay kooxda kubadda cagta Manchester United markii la galay qolka labiska waa dabaal degayna xidigaha waxa la arkay reelidii ku aysa markaan uu ku aflagaadinayo kooxda kubadda cagta Manchester United waa la yiri ninka Miller leeyraado haad buu nacbayaan maxay yiri Man City buu la joogi jiray derbi Manchester ma jeclaan karo soo ku jeclaanaya asoo Man City ahaa haddana Liverpool loogu daray waa nacbanaanaya maahine marka habeenkii xalay tole ahaa waa ku madaysanayay lahayn war maxay marka waa ka ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool saas buu idin leeyahay xalay tole nin ilaahay amarkiisa horta aad ka yaabaysaan Michael Antonio nin la yiraahdo ilaahay uu haduu kuwa bacaadka maaragtay ilmaha bacaadka ku ciyaaraa dhaama ninkaas qofyaal baba laga qoray Paul Pogba ayaa kubad lagu soo shooday oo ogeeyay inuu boxiska markana si lama filaan markii uu ku arkay gacmaha buu u dhigtay inkastoo uu awooday si kale inuu ku maareeyo laakiin gacmaha buu u dhigtay markana VAR baa fiirisay rigoor baa laga dhigay laakiin waxa la arkay markii la soo noqday Bruno Fernandes iyo Michael Antonio oo is agtaagan isla markaana Michael Antonio ayaa ku sir qarsanayay ninkii Bruno ahaa laakiin ninka Paul Pogba waa taagnaa waa fiirinay ceyni ceynig buu ahaa macnaha ishiis waa qabanaysay waa isu jeedeen ishiis oo shanta ayaa la xamanayay markaasuu yiri qashin way buur qashin armado qab qashina weero kubad macnaha wuxuu ka hadlaya qaabkii kubada marka gacanta uu isaga dhigay ninka waliba ninka uu ku xamanayo uu ku sir qarsanayo waa nin kale oo hadda ma aragtay oo Manchester waliba haddana nin cadaana oo cadan Portuguese ka siya waliba marka waa ka horta fiiri marka la leeyahay madow waa liida waa dhaqanka noocaas ay xalay tole aad aragteen Michael Antonio uu koor sameeyay ninka Paul Pogba sawirka waa kaas uu jeedaba sawirkan ayaad ka garan kareysaa marka waxa uu aqal xumada walba Paul Pogba meesha uu maro haduu mari lahaa Michael Antonio maxay ka dhibi lahayd laakiin aqliga waa kaas aad afrikaanka wuxuu wax lagu sheegay dhibkan haysta waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Napoli waxay dhameeyeen xidiga Victor Osimhen isla markaana qarka u saaran heshiiska inay soo gabagabeeyso 2022 ayaa la heshiis u saxiixaya waa la wada heshiiyay Victor Osimhen wuxuu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Napoli hawa dugtiin kooxda kubadda cagta Lille baa iska xidigano naadiga kubadda cagta Napoli ayaa xidigan qaadanaysa Inter Milan iyo Fiorentina waxaad ogtiin xalay tole barbaray inay galeen macnaha kulanka khamiista ee Udinese iyo waliba Juventus hadii Juventus ay badiso horyaalka bay ku guuleysanaysa Juventus way go'aaminaysa hadii Udinese ay ka badiso kulanka khamiista baa la yahay kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion xalay tole si rasmi ah bay ugu soo baxday horyaalka Premier League muddo kadib ayay markaas iyo ku soo guuleysteen waliba kooxda markii ay guul dareysanayso iyadu mar walba ay ka soo laabtaayo kooxda kambaagada ugu badan sameysto guul darada ka soo laabta ayaa la yiraahdaa waliba kooxda kubadda cagta Barnsley iyadu championship-ka ay sii joogi doontaayo league cup-ka baa loo celin lahaa laakiin ma baxayso way joogaysaa wigan baa la ciqaabay hadaba Bukayo Saka naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidiga ka tirsan wiilkan Ingiriiska baa doonaya isagu inuu xulkiisa uu ka mid noqdo oo uu ciyaaro laakiin xirir kubadda cagta ee waddankaasi Nigeria ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaq taasoo hadda lagu doonayo wiilkan in markaas iyadu laga dhaadhiciyo inuu matalo xulka qaranka waddanka Nigeria asal ahaan Nigeria buu ka soo jeedaa Bukayo Saka marka Bukayo iyo Nigeria waxa leeyin warkaale meeshan madow ha inta adiga dhulkaagi waa kan ha ertolka intee maw halkan xulkan matal marka saas baa la leeyahay hadaba sadugtiin horyaalka ingiriiska xilereedka dambe saddex koox baa ku soo kordhaysa laba haddu waa la xaqiijiyo Leeds iyo waliba kooxda West Brom Albion xilereedka dambe labada way soo xadiri doonaan hadaba kooxda saddexaad ay noqon doonta kooxda Brentford iyo waliba kooxda Swansea City ayaa is arki doona kulan play-off-ka ama kulan kala saarida sidoo kale Cardiff City iyo Fulham way is arki doona labana waa Ingiriis labana waa Wales marka midii soo badisa waa ka naadiga Brentford iyo waliba naadiga kale Swansea City iyo waliba Cardiff iyo Fulham waxay iyadu wajihi doonaano marka ciyaartan waa loo kala saari doona saas baa horta la isku arki doonaa hadaba naadiga kubadda cagta Juventus hadii ay badiso kulanka uu dhinay khamiista saas baa horyaalku ugu guuleysan doonta Antonio Conte waa caraysan yahayba naadiga kubadda cagta Atletico uu sheegtay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxa la yiri hadaa rabtan Yon Oblak imma Chelsea ama Manchester United oo hadda bariyahan baa golaha la'aan iyadu haysa maxay la ku tuuro loo iska noqday ninkii ah David De Gea De Gea horta kubadiisa dhulka iyo Blue Zone ama la dhora bariyahan waa laga la yaa xaalkiisu ma qurux badna Aguero maalintii saddex jeer buu tobartaa baa la yahay si kulan kooxda kubadda cagta
Madrid ha uu si degdeg ah uga soo gaaro xulee armasid jidkiyan lagu helino aa odaga tinta la ninkaas ma la isku deyn karo Zizou iyo wali wiilashiisu xulee wiilashiisa aan ka gaaro marka goor waxa leeyahay daal buu ugu jiraa Jesus waxa way maalin xalkiis waa fiican yahay maalin fiican gaar ahaan guriga banaanka ku fiican yahay isaga Jesus hadaba Chelsea waxay u baahan tahay hal dhibic halaytoola hal dhibic bay u baahnaayd wili waa sugeysa baa leeyahay kulanka soo aadan Wolvesna hal dhibic aday ka helaan booskooda Germany siiga waa diyaar aa United halkoodu ma fududo maxaa yeelay Leicester baaysa walle masalan Man City waxay aan bale u dirtay kooxaha soo baxay ee marka championship ka soo dalacay Leeds United iyo waliba kooxda kale ee West Brom Albion hadaba tobraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Antonio Conte waa hadlay Sky Italianiga ayuu la hadlay wuxuu yiri ninka la yiraahdo Lautaro Martinez waa 22 jir isla markaana isagu xileereedkii hore in badan muusan ciyaarin waa saxbu yiri isagu kulamana si wanaagsan buu u ciyaaray isagu horumar buu markaas hadda ku jiraayo howlgalkiisa horumarka waxa ay tahay mid aad u fiican buu yiri laakiin ma aha buu yiri laacib dhameystiran wararka Barcelona iyo waliba kuwa la xirinayo waa waxyaabo suuqa buu yiri isla markaana inta badan mashaakil iyo ku abuuraya buu yiri kuwa markaas keenaya buu yiri mushkilad in uu ka fakaro meel kale wuxuu leeyahay Lautaro isagu wuxuu yiri maalin waa fiican maalin waa xun yahay buu yiri waan iska dabiici laacib sawiri marka laacib dhameystiran ma aheyno Barcelona ay ku lugoynay buu leeyahay hadaba kulamo xiiso badan baa jiri doona caawa isla markaana hal iyo laba hadii aan kaaga sheego waxa yihiin kulamo markaas inadiga kubada cagta Juventus iyo Udinese hadii Juventus ay soo baxdo caawa sidii qadar 30 daqiiqo farta baa laga saari doona horyaalka wadanka Australianiga isla markaana macnaha horyaalka dan la siin xitaa waa ku guuleysanaysaa Lazio kala kulamada maanta jira kamido kali ay la ciyaar doonta laakiin horyaalka horyaal maana waa lagu qasaari horyaalka ayo markeena suuqa nadiga Newcastle Everton Manchester United waxay inta u dagaalayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigooda Rabio walleeyahayo ninka saane leeyahay wuxuu la talinaya alab wuxuu leeyahay si joog Bayern Munich meelaha ka aadino marka waa ka wararkan waxay aan ku ugu dambeeyay dunida kubadda cagta isla markaana suuqii waliba dabaaldegii Liverpool gudaan barnaamijka maxaa cusub anaga inta tartan ku gudan barnaamijka midda salaam